سقوطي قرعدة بدن يصف كصف بالوسودويني يا خديجوي قم مني قالي قيمة بدني ومناسبة دقل بنت لما أنا يالو سميه قرو ودريد تاسيو ويسو قبن قابسي حرنتو هرمرنتو قويس كي قرو يسمو أو كاشن يسا هرمو سلام فونديشن سعر سودويني مش حرد لي رجلين انو قطل لما أنا ياشن باهيه هجار كأهقبا أي سمينا ياندتك قل بنتن كسو قيب قلي أو اسكو قجرا مسوليين كترسن دولد مشائق عان كأهدالك iyo marti sharaf kale oo halkan ku sugan shan qoys oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa loo gelbinaya barbilowga noloshooda cusub oo halkan uga bilaabanaysa sheekh abuukar xasan maalin oo ka mid ah culimada u diinka Soomaaliyeed ayaa si faahfaahsan uga hadlay guur wadareedkan iyo qiimaha uu ku fadhiyo marka aan arkay miraha iyo nataayijka waaweyn ee ka dhashay juhuda guriyasamo iyo dadka muxsiniinta ah horuntii dhalinyarada baahiyaha gaar kale qabata kulaynaya guryo dhisaya ummadda dalka iyo diinta iyo ummadaba aan rajaynayno ubadka ka dhalan doona inay anfici doonaan rumahantii waxaan go'aansaday barnaamijkan inaan ka qayb qaato oo insha allahu tacaala muxaadaraadka dhiirigelinta dadka muxsiniinta oo talooyin aan siiyo aan ku booriyo inay barnaamijkan ay dardar geliyaan oo hadda meesha uu shanta lamaanuhu uu ka yahay aanu gaari doono insha allahu 12 iyo 30. Batuula Axmed Gaballe waa gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed dhiirigelin iyo garab istaag ayay sheegtay in ay u muujinayaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee yegleelida nolosha qoyskooda ay u istaagtay xarunta guryasamo محمد آدن علي إمرودي سوحا إكمديه اندادك باهيها غاركا أحقبا إي مانت أدبنق قويسكو دالا يغلالي وحي لبدو دا سيوة دا جرأة أغشا كينا يانا dareenku ku aadan noloshan cusub ee u bilaabatay maasinta ay casa kaafi in adiga iyo TV ga iyo Cabdi Shabeelle ee runtii dareenkayga aad iyo aad u faraxsanahay lama soo koobi karo waa maalin igu weyn waa maalin xusuus ii kala doonta waxay ka mid ahayd maalintani maalmaha aan ku hamin jiray nolosheyda in aan kelinimada aan ka baxo marka lama soo koobi karo dareenkayga runtii dareenkayga marnaba qiyaas wax lagu xadido oo hadda maanta aan sheegi karaayo ma jiro waa boqolkiiba boqol waxaan farxadda la wadaagayaa dhammaan asxaabta kale ee ku jirta barnaamijkan guur wadareedka ah guriyasamo ay soo qaban qaabisay oo Hormuud Foundationna ay maalgelisay runtii rajadeedu aad iyo aad ay u sarreysay maalin un waxaan ku hamin jiray in aan nolosheyda aan wax ka bedelo oo nolol cusub oo mas-uuliyad ay ku dheehan tahay aan qaado haddana maanta waa waxaad moodaa in aan gaaray yoolkaygii arrintan bacd allah subxaana wa tacaala qabanqaabada iyo qorshaha guriyasamo marka laga soo tago isku dabaridka ma waxaan ahaa qof diyaarsan oo markiisi horeba waxaa la yidhaahdaa guurka usoo diyaar garoobay sidaa awgeed barnaamijka guriyasamo ayaan la xiriiray way u soo dhaweeyeen oo sidaas ayaan kaga mid noqday shanta qoys ee maanta loo guurinayo maadaama maanta guurka oo kale aad ugu faraxsanahay in badanaa rajaynana meeshaan guurkeeda oo ka dhaca iskaan maanta oo galeenayo aad ugu mahadcelinaa dadka maanta guurkeeda soo qaban qaabiyey mustaqbalka waxaa ka rajaynaa inaan u wad aadno filijeenaya ugu dambeyntii gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Aamir Jakeeti oo gabagabadii munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu garab istaagi doono lamaanayaasha loo sameynayo guur wadareedka isla markaasina kaalin libaax leh uu ka qaadan doono maamulka gobolka arinta amala gobolka Banaadir ma isoo insha Allah waxa rajaynayna kan ayna maamulay tanayna wax soo darsan oo kaalinteena aan ka qaadano marka saddexaad ee la qabanayo barnaamijkan
إنه فتح موقف مامل في غبرة بنادر خيب سيبا وحان ربا إلا هو فهد عليو فرمون فرمون سلامة فونديشن أو كالي والبابرشدة يتبون sanadkii labaad ayay xarunta horumarinta qoyska ee guriyasama gardaadinaysa guur wadareedka lamaanaha qaba baahiyaha gaarka ah oo sanadkiiba hal mar la qabto waxaana lamaanayaashi maanta dadab galay wajiyadooda ka muuqanaysay farxad iyo damaashaad ku aadan yagleelada qoyskooda cusub xasan kaafi xaji maxamed shabelle tv muqdisho premier wallet waa application cusub oo ku keenay premier bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet